Bismillaahirrahmaanirrahiim duur wanaagsan dhigaystayaal halkani waa radio kulmiye ku soo dhawaada qodobada wararka idaaheena maanta kuwada ugu waaweyn mooshin ay ku saxiixan yihiin in ka badan 130 xildhibaan oo loo gudbiyay gudoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya taliyaha xigeenkii hore ee saldhiga degmada Dharkeenley oo saaka lagu dhixdilay gurigiisa oo ku yaala degmadaas dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo digniin u dirtay hay'adaha gargaarka ee ka howlgala deegaanada maamulkaasi gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo xubno kale oo ku baxay xallinta colaadka taagan degmada Feerfeer Todoba bil kadib xanuunka corona oo xaalad dhaqaale xumagaliye dunida oo dhan warbixinayaan idin kaga hayna amurtaasi madaxweynaha galmudug iyo gudoomiyaha ku xigeenada aqalka sare iyo golaha shacabka oo ka qayb galay dafurka dhismaha dekedda hubiyo mooshin ka dhana hoggaamiyaha aqlabiyada baarlamaanka Kenya oo la horgeynayo baarlamaanka dalkaasi taliska ciidanka xogta dalka oo saraakiil cusub u magacaabay guutada 15aad iyo qaybta 22aad ee ciidamada xogta dalka dadkii ugu badnaa ee uu ku dhaco xanuunka corona oo maalin qura laga diiwaan galiyay dalalka Pakistan iyo Brazil iyo dowladda Masar oo qaramada midoobay ka dalbatay inay soo fargeliso xiisadda wabiga Nil Duhur wanaagsan mar kale waa Sabti 20ka bisha 6aad sanada 2020ka warka kulmiye waxa si wada jir ah u soo jeedinaya anigu Amaal iyo Burhaan Diini Faarax Axmed Saciid Axmed ayaa soo saaray ku soo dhawaada warkii oo dhameystiran aynu ku bilownay magaalada Muqdisho waxa ka socda kulan ay leeyihiin xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya waxaana kaga doodayaan xeerka qoondada haweenka waxaana gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya loo gudbiyay mooshin ay ku saxiixan yihiin in ka badan 130 xildhibaan oo arintan looga ku saabsan ama looga hadlayo wariyaha Yunus Duran Cali hayno faahfaahiyo warkan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta xarunta gudiyada iyo gudoonka baarlamaanka ee filaha Hargeysa waxay ku leeyihiin kulan xasaasi ah kulanka uu shir gudoomin iyo gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Murtashe Cabdiraxmaan ayaa ajendihiisa waxa uu yahay ka doodista xeerka qoondada haweenka oo ka mid ah afarta xeer ee gudiga wadajirka ah loo xilsaaray in ay ka soo tala bixiyaan xeerka maanta lagu wado in laga doodo ayaa ah xeerka qoondada haweenka kaasoo gudigu isku raacay in haweenka iyo ku tartamaan kuraasta haatan ay ku fadhiyaan si loo xaqiijiyo qoondada haweenka ee haatan ku leeyihiin baarlamaanka labada aqal xildhibaanada haweenka ay ku jira baarlamaanka Soomaaliya oo gaariyay 232 xildhibaan ayaa gudoonka golaha shacabka u gudbiyay mooshinka dhinaca sharcigan mooshinkan ayaa la xariiray in kuraasta xildhibaanada haweenka ay ku leeyihiin labada gole ee baarlamaanka ay ku tartamaan doorashada soo socota oo kaliya haween si loo xaqiijiyo qoondada haweenka isla markaana aan la isku darin kuraasta haweenka iyo ragga ee labada gole ee baarlamaanka xildhibaan Xaniifa Xabsadi ayaa xildhibaanada golaha shacabka ka hor aqrisay mooshinkan ay gudbiyeen xildhibaan Caasho Koos Maxamuud Umar oo horey u la hadashay KNN ayaa sheegtay in rajo ay ka qabaan hadii yihiin xildhibaanada haweenka ay ku jira baarlamaanka in sharcigan maanta la meel mariyo sharcigan hadii la ansixiyo door intee leeg ayuu ka qaadanayaa qoondada haweenka ay ku leeyihiin siyaasada dalka qoondada haweenka ay ku leeyihiin waxa weeyaan 130 iyo wixii ka badan kan marka waxa laga dhigay oo hadda ay ku soo qoreen gudiga isku dhafka ahaa 24 ka 124 ka kuraasta ku fadhida inay la tartamayaan u qabto marka sharcigan hadii la ansixiyo waa sharci fuluujir ka ah haweenka Soomaaliyeed wax gal waayo hadii aan 124 ka nimay gabdho ku tartamaan waye waxa rabnaa 130 iyo ka badan maarnaa waxaanay bulshada inta ugu badan baanahay waxaanay la sheegay ummada Soomaaliyeed marka waxa rajaynaynaa waxa aad u fiican insha Allah dii la ila barid waxa imanay rag iyo dumar xildhibaana oo dhamaantood dacwad wada leh waxa rajaynaynaa hadaan nahay haweenka Soomaaliyeed ee siyaasadda ku jira inay ragga Soomaaliyeed garan doonaan ee ahmiyadda ay leedahay hooyada Soomaaliyeed insha Allah la jeedinaa inay olaq labiyeen xildhibaanada golaha shacabka ku baahsan doonaan sharcigan ayaa waxaa ka soo horjeestay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka iyagoo sheegana suurtagal ahayn in haween kaliya ay kuraasaas ku tartamaan kuwa kalena ay wax ka raadsadaan saddexda heer ee kale ayaa mid looga doodi doonaa wama santa yunis xildhibaanada mooshinka gudbiyay tiradooda waxay gaaraysaa 130 mudane halka wariyeen 230 inta kugu sheegay dhageystayaal wixii ku soo kordha aad ku maqli doontaan wararkeena iyo barnaamijyada soo socda hadii aad ilaahdo
dablay hubaysanaya saaka gurigiisa oo ku yaala degmada Dharkeenle waxay ku dileen laba xidig la Cali Raag Cade oo ahaa taliye ku xigeenkii hore ee degmada Dharkeenle ee gobolkani Banaadir Allaahu naxariistay dablayda ayaa taliyaha u galay gurigiisa iyagoo qaar ka sare ee jirkiisa uga dhuftay dhowr xabadood waxaana la sheegay in markii hore uu dhaawac noqday balse markii dambe isbitaalka la geeyay uu geeriyooday dhaawacyada dablaydaasi u geysteen laba xidig la Cali Raag Cade ayaa kamid ahaa saraakiisha ciidanka booliska in muddo ka shaqeynaya magaalada Muqdisho caasimada dalka isagoo saldhigay kala duwan oo kan xamarweyna ka mid ah ka soo hawlgalay wararan la xaqiijinaya sheegay in taliyaha dablida dishay hore u qaateen baastooladii ay dilka ugu geysteen waa baastooladii dilka ugu geysteen taliska ciidanka xogga dalka Soomaaliya ayaa saraakiil cusub u magacaabay guutada 15aad qaybta koobilabatanaad ee ciidanka xogga dalka warkan waxa magaalada Dhuusamareeb inoo soo diray wariyaha Maxamed Cabdiwali Tuxu wareegta kasoo baxday xafiiska taliyaha ciidanka xogga dalka Soomaaliya ayaa maanta la magacaabay saraakiil cusub iyo sidoo kale taliyaal iyo liba taliya ku xigeenada ururka guutada 15aad ee qaybta 12aad ee gobolada dhexe ee Soomaaliya saraakiisha la magacaabay ayaa waxa ay tiradooda gaaraysa ku dhawaad 7 sargaal kuwaas oo dhamaantooda ka howlgali doona deegaanada Galmudug taliyaasha la magacaabay ayaa waxa ka mid ah taliya xigeenka guutada 15aad ayaa loo magacaabay Gaashaanle Cabdisamad Muuse Yuusuf Gaashaanle Ismaan Cali Haashi ayaa loo magacaabay taliyaha ururka 17aad ee guutada 15aad ee qaybta 12aad Gaashaanle Ahmed Dabayle Abdulla ayaa loo dhiibay ururka 27aad ee guutada 15aad ee qaybta 12aad dhamme Sayid Cabdi Ahmed Abtidoon ayaa loo magacaabay taliya xigeenka ururka 17aad ee ciidamada xogga dalka Soomaaliya ee qaybta 12aad dhamme Fadhi Sayid Muhiidiin ayaa isna loo magacaabay taliyaha ururka 17aad ee guutada 15aad ee qaybta 12aad ee gobolada dhexe ee Soomaaliya Maxamed Nuur Cabdi Cawaale ayaa isna loo magacaabay taliya xigeenka ururka 27aad ee guutada 15aad ee qaybta 12aad ee ciidanka xogga dalka Soomaaliya Cali Abdulla Hiraab ayaa isna loo magacaabay taliya xigeenka ururka 17aad ee guutada 15aad ee qaybta 12aad Isbeddelka saraakiishan ayaa waxa ay ku soo aadeysaa xilli howlgallo ka dhanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa ka socdaana qaybo ka mid ah Galmudug. Todoba bilood kadib xanuunka corona ayaa xaalad dhaqaale xumo waxa uu galiyay dunida oo dhan waxaana hadda dowladaha qaar ay bilaabeen inay dadka ka dulqaadaan xanibaadii saarnayd. Hadaba arintan waxa warbixin gaar ah nooga diyaariyay wariyaha Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan. Laga soo bilaabo bishii December sanadkii 2019 waxaa dunida ka soo ifbaxay xanuun in muddo ah la garan waayay magaciisa iyo waxa uu yahay markii ugu horeysay waxaa lagu arkay magaalo ku taala bartamaha dhuweynaha Shiinaha oo la yiraahdo Wuhan kaas oo ugu dambeyntii hay'adda jamciyadda qurumaha ka dhaxeysa ee loo yaqaan WHO ay u bixisay magaca hadda loo yaqaan ee ah COVID-19 kaas oo micnihiisu uu yahay viruskii 2019 wixii ka dambeeyay bishii February 2020 waxa mar qoraha dunida ku faafay viruska corona waxaana kamid ahaa dalalkii sida weyn uu durbo cudurkani ugu faafay Iran, Talyaaniga, Spain, UK iyo wadamo kale markii dalalkaas uu ku faafay ayaa dawladda walba waxa ay ku talagashay sidii cudurkan ay ugu gaashaan lahayd dalka Jordan ayaa ahaa dalkii ugu horeeyay ee bandow soo roga si uusan gudaha dalkiisa ugu faafin xanuunka safmareenka ah ee COVID-19 tan iyo bishii March waxa ay dunidu gashay jawi hor leh waxaana mar qura xirmay cirka dhulka goobaha shaqooyinka iyo guud ahaan dadweynaha oo lagu amray in guryaha ay joogaan waxaana dal walba u xirtay xuduudihiisa isaga oo ka cabsii qaba in cudurka uu soo gaaro xayiraada ay soo rogeen dowladahaasi waxa ka dhashay dhibaatooyin kala duwan professor Yahya Aamir oo ah khabiir dhinaca dhaqaalaha ah ayaan weydiiyay dhibaatada dhaqaale ee dunidu u horseeday COVID-19 oo maleeyay ee cudur caafimaad ahaan uu keenay waxa ka batay dhibaatooyinka dhaqaale iyo bulsho oo keenay dadka waxa la soo jeediyay fikraha cudurka halaba noolaado adiga xooliga hore oo iska dhimay laakiin nolosha caadi ah laga dhigo markaa warshadii oo naba fadhiistay dhaqaaliga guriga jooga wadamada qaar dowlad looga shaqeeyo waxa loo shaqeeyaa hay'ado private ah 180 ayaa loo shaqeeyaa private kale wuxuu leeyahay shaqaalaha oo sidii fadhiga wax soo saaray mushaar ma sii karo
dadkeena kayd ma lahayn marka noosho dhamaad istaayso qofkiiro korono u dhintay oo baa u dhintay wada laga kala badan ah ka oo ay shaqo waxaana transport ee ugu batay waxa la door biday marka bacdama suu si hore oo ahay daawooyin waxba la heli karaan leeyahay waliba mid waa ku sheegay hore waa si saal xallay saadkan qaar xub ah dhex doonto haddana saameynta korono oo adduunka uga tagay ee dhaqaalaha shaqada sare la xisaab ila tawsar oo soo socota waa jiray hadaba saddex bilood oo dunida ay ku jirtay go'doon aan la arag sanado badan ayaa wali xanuunkii oo taagan waxa inta badan dalalka caalamka ay sheegeen in ay furayaan xuduudahooda ama ay dibicinayaan xayiraadahi ay horey u soo rogeen waxaana jira wadamo durba furay xuduudahi ay dalalka qaar la lahaayeen waxaana kamida faransiiska talyaaniga iyo ingiriiska oo fududeeyay xayiraadahi uu horey u soo rogey dalal kale ayaa iyaguna qorsheynaya in dhawaan ay qaadaan culaysyada ga dhashay xanuunka covid-19 toban iyo xayiraadahi sidoo kale to ay horey u soo rogeen sababta hadda iyadoo xaaladda korona wali dunida ay ka taagan tahay dawladuhu ay xuduudaha iyo xayiraadaha u qaadayaan ayaan weydiyay maxamed xadir nuur oo ah falanqeeye dhinaca siyaasadda adduunku xamlanaysa in laba arimood isdhexgal dhigay oo tan koowaad ay tahay in yaani cudurkan in laga gaashaanto oo sida hadda ay adduunku u wajahayn loola dagaalamo iyo in dhaqaalihii uu burburo walaas mid umba la soo dhigay marka waxa muuqata ma hadii wax ugu weynaa nolosha dadka ay baabaceeso marka ay cudur ma hadduu noqday cudur degay oo aan meel u socon hadii sidan ay ku sii hayaana dhaqaalahooda wadan badan waxa jira hadda dhaqaalahooda aad u burburay marka saameynta cudurka uu keenay xagga caafimaad iyo saameynta dhaqaale ayaa marka waxa xoog badatay saameynta dhaqaale maxay dhaqaaluhu wuxuu galayaa ama uu saameyn ku yeelanayaa qof walba oo noola ah oo guri ku jira shaqooyinka istaagay dhaqdhaqaaqii dadka istaagay qoloowada meesha joogtay ay go'doon ku noqotay dhaqaalaha burburay waa billions dal walban wuxuu ku tiirsan yahay yacni canshuuraha uu dadkiisa ama maalinta uu ka qaado toddoba bilood kadib dadka korona uu ku dhacay ayaa gaaraya in ka badan 8 milyan oo ruux halka dadka ka bogsoodayna ay gaarayaan 3.8 milyan oo qof iyadoo 453,602 oo ruuxnaha ay yihiin dadka u dhintay Mareykanka, Faransiiska, UK, Talyaaniga, Spain, Iran iyo dalal kale ayaana kamida dalalka sidoo weyn uu cudurkan u saameeyay ilaa iyo hadda laba dal oo kaliya ayaa ku dhawaaqay in dalkooda ay ka ciribtireen xanuunka COVID-19 waxaana dalalkaasi ay kala yihiin New Zealand iyo dalka Tanzania aad buu maadsan yahay wariyahayaga Cabdi Wahab mooshinka dhan hoggaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya ayaa la horgeynayaa baarlamaanka dalkaasi maslaxa Abuukar Haaji ayaa inoo faahfaahinaya warkan Magaalada Nairobi waxaa saacadihii ugu dambeeyay laga soo wareenayay dhaqdhaqaaq xoogan oo salka ku haya mooshin xilka xayuubin ah oo laga diyaarinayo gudoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya Mudane Aadan Barre Ducaale sida ay baahinayaan warbaahinta gudaha waddankaasi ilaa iyo iminka 130 xildhibaan ayaa saxay mooshinkan oo si rasmi ah ugu gudbiyay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo ah hoggaamiyaha xisbiga talada haya ee Jubilee Maadaama sabtida iyo xadda aan laga shaqeyn Kenya, baarlamaanka waxaa kulan aan caadi ahayn loo balansan yahay inay yeeshaan. Isniinta iyadoo lagu meel marin karo tallaabada kalsooni kala noqoshada hoggaamiyaha saddexaad ee ugu awoodda badan iminka Kenya, Mr. Ducaale. Warar hoose ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in madaxweyne Uhuru Kenyatta uu qorsheynayo dib u habeyn ballaaran oo uu ku sameeyo xisbigiisa, isla markaana uu isaga gadaal ka riixayo. In xilka laga qaado Aadan Barre Ducaale iyo masuuliyiin kale oo saameyn ku leh siyaasadda dalkiisa horey Uhuru iyo ku xigeenkiisa William Ruto ayaa siyaasad ahaan u kala tagay iyadoo hardan ay ugu jiraan midkood in uu talada ku soo laabto doorashada sanadka 2022 ka dhacaysa halkaasi todobaadyo gudahood waa markii labaad oo uu Aadan Barre Ducaale wajahayo mooshin xilka qaadis ah horey waa uu ka badbaaday isku daygaasi balse su'aasha ka dhex guuxaysa Soomaalida ayaa ah iminka mar labaad ma ka badbaadi doonaa Aadan Barre Ducaale dagaalka lagu hayo kursigiisa tiradii ugu badnayd ee dad uu ku dhaco xanuunka safmareenka ee corona ayaa maalin qura laga diiwaangeliyay dalalka Pakistan iyo Brazil wasaaradda caafimaadka ee dalka Pakistan ayaa sheegtay in 24 saac gudahood ay diiwaan gelisay 153 qof taasoo ka dhigan in dadkii ugu badnaa oo maalin qura soo rito xanuunkaani
wasaaradu waxay sheegtay in sidoo kale tirada dadka xanuunkan u geeriyooday ay ku dhow yihiin 4,000 oo ruux walaac ay qabaan howlwadeenada caafimaadka dalka Pakistan ayaa ah agabyada caafimaadka oo ku yar isbitaalada dalkaasi dhanka kale dalka Brazil tirada dadka qaaday xanuunka COVID-19 ayaa gaartay 1,000,000 oo qof halka dhimashaduna ay marayso 10,000 oo ruux hay'adda caafimaadka adduunka WHO ayaa sheegtay in ka badan 8,000,000 oo ruux uu hayo xanuunkan adduunka oo dhan halka ay ka bogsadeen 4,000,000 oo ruux